wararkii ugu dambeeyey milatariga somalilan oo gacanta ku dhigay aaga ari cadheeye ciidanka kooxaha huwanta oo ka baxay fariisimo horle y madaxweyne biixiyo amar buuxo siiyey ciidanka qaranka wararkii ugu dambeeyay xaalada gobolka sool qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal haddii ay taay markii ugu hodreyso oo janaalkuukusoo gaaro sabaskrib saar daawade nagu soo bir halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guusha ciidamada qaranka jabka huwanta kala duwan furmaha dagaal ku gaaraya hagaag daawade ciidamada qaranka somalilan ayaa qabsaday dhul baaxadle oo ku yaala aaga adhi cadheeye ilaa iyaagoori halkaasoo ciidamada huwanta waayadii u dambeeyey dhaqdhaqaaqii xooggan ay ka wadeen ciidamada qaranka waxay qabsadeen dhul xooggan oo huwanta ay kusugan tahay dhulkaasoo laga saaray guud ahaan xubnihii huwanta waxaa jirta in ciidamada huwanta ay kolkii hore isku dayeen in ay isku qabsadaan amaba ay sameeyaan dhaqdhaqaaqa aaga arhicadheeye kadibnaay u gudbaan aaga yaagoori balse arintaas waxaa ka hortagay ciidamada qaranka hadda ciidamada qaranka ayaa waxa ay si buuxda u qabsadeen aagaas iyagoo ka saaray guud ahaan huwantii goobtaas ku sugneyd saraakiil katirsan ciidamada qaranka ayaa sheegay in dagaal xoogan uu ka dhaca aagaya goori dagaalkaas oo lagaga qabsaday ciidamada huwanta huwantan waaay ku fashilmeen qorshahoodu ahaa in dhaqdhaqaaqooda ay kolka hore sameeyaan kadibnaay u gudbaan aagaas balse ciidamada qaranka ayaa taas ka hortagay waxaana cashir goobtaas loogu dhigay xubnihii huwanta ahaa ee aagaya goori ku sugneed hadda huwanta laascaanood waa isaga baxday guud ahaan aagayaagoori io dhulka ku dhow waxaana si buuxd u qabsaday ciidamada qaranka maxaabiis badan oo huwanta ayey gacanta kudhigeen ciidamada qaranka kuwaas oo kamid ah xubnaha huwanta ee magaalada laascaanood dagaalka ka waday magaaladaasna ka dagaalamayay waxa uu jirtay in xubno kale oo ka yimid dhanka ufureen kana mid ahaa jabhadaha somalilan ay usoo tallaabeen dhanka laascaanood iyana lagu qabtay aagayaagoori oo ciidamada qaranka si buuxda ay gacanta ugu dhigeen xaalada laascaanood waxay u dambeysaa mid ay ciidamada gudaha ugu galayaan iyadoo huwanta goob walba isaga baxayso ciidamada qaranka waxaa maalin ka hor lagu abaabulay aaga yaagoori laa oog halkaasoo ciidamadii ugu badnaa ay geeyeen saraakiisha milatariga waxaana saraakiisha halkaas la geeyey ay qaadeen howlgal xoogan oo magaaladaas loogu saarayo ciidamada qaranka gumeys ayay ciidanka kolkii hore kasoo dhaqaaqeen ayagoo oog haystay waxaase mar keli laga war helay ciidamada oo yaagoori dagaal ku qaaday kana soo tallaabay halkaas ari cadeeya ayey mar kale ciidanka qaranka halka kula dagaaleen ciidamada huwanta dagaal ari cadheeya hadda waxaa si buuxda gacanta uga hayaa ciidamada qaranka sida muuqata marka la eego oog gumeys iya goori tuula samakaab ari cadeeya ayey ciidamada qaranka hadda gacanta si buuxda uga hayaan huwanta guud ahaan dhulkaas waa laga sifeeyo waxay ku sugan yihiin banaanka ari cadheeya oo laascaanood banaankeeda ah waxaase dhinaca kale kaga suganyihiin dhabansaari xidhxidh oo ah goobaha ae huwanta ku kala carartay farxadkoodana u gaaray saraakiisha huwanta hogaamineysa cabdirshiid qawowey xubno kale ayaa kamid a xubnaha aagaas kusugan kana dagaalamaya sida xogtaaanu ku helnay xubnahaas ayaa dhaqdhaqaaqyo isku dayaya inay goobahaas ka sameeyaan balse ciidamada qaranka ayaa ka hortegaya lana dagaalaya xubnaha kala duwan ee goobahaas ku sugan si ciidanka qaranka aanay howlgalka ugu fashilmin xaalada laascaanood waxay u muuqataa mid martigelin doonta dagaal xoogan oo maalmo qaadan doonaiyo ciidamada qaranka awaamiir xoogan la siinayo ciidanka yaagoori hadda kusugan iyo ari cadheeya ayaa isu diyaarinaya sidii magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dagaal xoogan ay gu qaadi lahaayeen saraakiishu waxay sheegeen in ciidamadan uu hogaaminayo korneel maad cambaashi oo kamid ah saraakiisha ugu xoogan ee dagaalka ku hogaaminaya ciidamada qaranka doonayeen in magaalada laascaanood mar kale caalanka somalilan dib loogu babiyo sidaas oo kalena ciidamada qaranka dhinaca galbeed iyo bari ayaa wada howlgallo xoogan oo aaga maraaga ilaa iyo goojacadda waxaa kasocda amd <gallalami> a kan ka socdaya goori gumeys ilaa iyo ahicadheeye ari cadheeye dadka kusugnaaye shacabka ayaa cabasho badan ka qabay ciidamada huwanta oe kusoo duulay huwan taas oo ay sheegeen in dhibaatooyin ay u geysteen jirdellada joogta uu ahaa wa saraakiishooda waxay sheegeen inaay jirin xilligan wax kasoo baxay war ah oo ku aadan eh, kabixidooda yaagoori ari cadheeye ya waxaase uu u muuqdaa mid ay raalli gua ra wa ugu ahaayeen goobahaas dagaal lagula galo isaga baxaan maadaama ay xamili kari waayeen dagaalada xooganee ciidamada qaranka furmaha dagaalka kaga imaanaya ciidanka qabsaday aageyaagoori aricadheeye waa ciidamo wata dabaabaad gaashaaman oo ku dagaalgalaya ciidamadaas oo a ciidankii ugu xooganaya somalilan ee dagaal ku qaada aage yaagoori ciidankan waxaa ku jira sidoo kale ciidamo deegaan a o waayadii udambeeya ciidamada qaranka ku biiray kana mid ah xoogaee ciidamada qaranka lagu qaaday ay ku qaadayaan xubnaha huwantaa ari cadheeya marka la eego waxay ahayd goob istraatiiji ah waa dhul isku xira dhaban saar dhinac kaga xiran halka dhinaca kale uu kaga xiran yahayaa gooriiyo gumeys oo ah wada jidjidcaddaa og ka timaada taas ayuu qorshaha ciidamada qaranku ahaa inay ku fashiliyaan xubnaha huwanta si magaalada laascaanood ii banaanka magaaladaas loogu sifeeyo xubnaha kala duwan ee argagixisada ah ciidamada qaranka waxay guule ka gaarayaan dagaaladaas iyadoo u muuqataa in magaalada guud ahaan laga sifeenayo xubnaha argagixisada ah ee kusoo duulay dhinaca kale ciidamada huwanta fariisimo kale ayay isaga baxeen dhanka bari xogta waxay sheegeysaa in fariisimahaas ay kasoo baxeen huwanta dagaalaaan madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa awaamiir kala duwan siinaya ciidamada qaranka b

n lagu qaado howlgal xoogan oo burburin ah howlgalkaas oo u muuqda mid dib loogu soo dabaalayo nabadeeda magaalada la ascaanood ee xarunta gobolka sool saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka waxay sheegeen in gaadiid dagaal kuway ugu tiraha badnaa la geeya furmaha dagaalka ee la ascaanood jiha kasta oo dagaalku uka socdana waxaa ku jira gaadiid dowladaha u k ukraine waa dowladaha u k taiwan iyo sidoo kale jabuuti ay ku taageertay ciidamada qaranka furmaha kusugan ciidanka ugu badan ee la kaabayo waa ciidanka oog ku sugan kuwaas oo la qorsheenayo inay magaalada u daataan cabsi iyo walwal xoogan ayaa bartamaha laascanood ka jira xubnaha garaadada ayaa kala fardhismo oo dhinacyo u kala daatay xogtan waxay sheegaysaa in garaadada walaac badan ay ka qabaan sida howlgalka hadda uu ugu bilaabanayo marar badan waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn dagaal kale oo magaalada laascanood ka dhacaa xubnahoodana waxay sheegeen in dagaalkaas welwel badan uu ku hayo maadaama aysan xamili kareen dagaal xiligan ka dhaca magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool argagixisaduna waxay sheegaysaa in khilaafka dhexdooda ah uu xoogeystay oo laga yaabo inay kala fardhismaan xilliganna huwanta waxay ukala qaybsameen xubno badan ciidamadooda waay kala jaban yihiin beelaha dhulbahanta ee magaalada laascanood ku kala sugan ayaa dhinacyo u kala jabay sidoo kale xaaladahaas oo dhan oo laisku soo kooba ayaa keenaysa in magaalada laascanood ay martigeliso mar kale ciidamad o isaga baxaan xubnaha huwantaa garaadada badankood waxay isdiyaarsanayaan qorshe ay magaalada ugu bixi lahaayeen balse cabdulqaadir fadhiya ayaa diidan in garaadada dhaqdhaqaaq ay sameeyaan oo magaaladu ay ka baxaan sababta u diidan yahayna waa in uu ogyahay in ciidamada qaranka haddii ay soo galaan aysan cidi uga aabayeelin sidaadaraadeed hadii isaga magaalada loogu baxsadaa ay dhici karto in kaligiis ciidamada gacanta u galo io ay jirto in xubnihii ugu badnaa a dagaalka kawida magaalada lascaanood ay badbaadaan daawadaragtiqybtaommentga inoogu reeba hagaaga nabad geliyo